بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسو دوادا برنامج كني برنامج يدني تحناها اتكلس عتين ايرو تي في وانت بدن انكو قادا دقنو اموراها كجري جري لولكا عغيدك كولكا لغاها ديو تاريقها يسويالك ومدى هلكا الهيكو غلط ديالي وحان كلو كمبرنين ايرو تي في وانت بدن كهدلنا سويالكا يسوكو جري وقلو فيادا عولاديد نفضحا يو amuraha baaxadda siyaasadeed oo iyaguna la halmaalo isla bulshooyinka ku dhaqan degelka aynu ka hadlayno waqtigii aynu ugu talagalnay barnaamijka inaan bilowno waxa ay 6 iyo barka saacadda UK balse waqti sababo jira awood ayaan hore ugu soo martay hore waan u soo dhignay intaa kadib mar labaad waxaan idin leeyahay milay kasto iyo xilli kasto idin tahay meel kasto oo dunida dacaladeed ka joogtaan kusoo dhawaada mar dambe mar kale iyo Aero TV iyo barnaamijkeeni aad sugeyseen ee aanu magac darnay Soyaal iyo Sinji. Soyaal iyo Sinji waxaanu ku soo qaadan doonaa doorkan xubin aanu magac darnay dagaal doorsoonka saddexda deegaan oo dagaal doorsoomay ama uu ku dhacay cararrog ama dhulrag uu ku dhacay dabadeedna taariikhdoodii iyo waayuhoogii iyo waqtigoogii ay isla malmaleen ama isla bedeleen waqtiyada faraha badan ee isugu jira qarniyada iyo qarniyada kala gedisnaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa silsilad ama qubana wiyaal aanu kaga hadli doono amuurahaasi ka taagnaa dhulkaasi saddexda dagaal waxay kala yihiin dhulkii loo yaqaano dhulkii ilaahiyada oo maanta dhaca gobollada waqooyi bari sanaag waqooyi galbeed iyo awdal oo ayna ka marneen dhulka gubanka ee xeebaha iyo dhulka loo yaqaano oogada ee buuraleyda waxaa kaloo soo geli doona gobolka liyaado nugaal iyo qaybo ka mid ah gobollada dhexe qaybtiisa labaad barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhulka aan ugu magac darnay dhulkii gulufyada ama dhulkii colaadaha waa dhulka loo yaqaano gabal ama galbeed dhulkaasi waxaa ka dhacay 800 oo sano oo isku xigto gulufyo colaadeed oo amnaac iyo dhiigbax badan halkaasi ka jireen colaado lagu riiqmay abaaro iyo waxaa ka xanuuno fara badan oo markii dambe loo caal waayay sababina in bulsho badan oo soomaaliyeed ay dagaal doorsoonto ayna ragunto ina dhalan ragunto waxaa kaloo ka hadli doonaa qayb kale oo ugu magac darnay dhulkii tabaca iyo taranka oo ah dhulka loo yaqaano dooy iyo kafar ama dooy iyo kafar oo dhulka hoose ee koonfurta ah sababtan ugu soo qaadanay ama magaca martabeedka aan u siinay dhulkii tabaca iyo taranka koonfurta waxay qayb ka ahayd dhulalkii markii nafwaagii ama dagaaladii ama gulufyada colaadeed ee ka dhacay dhulka aynu ka hadalnay ee gabal dhulkii lagu fiday oo tabac iyo taran badan uu ka dhacay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay dib u tanaadeen ayna heleen nolol aad u qurux badan oo aanan colaado badan iyo abaaro badan iyo xanuuno badan aan lahayn saddexda qaybood ayay isugu jiri doonaa barnaamijkeena aan ugu magac darnay Soyaal iyo Sinji araarta barnaamijkeega intaan barnaamijku gelin waxaan ku araaranayaa doodaha aysan silsiladoodin la silsiladahooga aan la caabin karin waa kuwa ku qatuma Sinji iyo Soyaal waana magac martabeedka barnaamijkeena intaa kadib waxaa jirta ama waxaa jira kolka aad wax raadinayso waa inay jiraan inay wax ka maqan yihiin mooradaada hadday xoolahaaga kugu dhan yihiin waxaa jirta inaysan markaasi dadnimadaada ama damiirkaada ku siinin inaad baadi goob noqoto sababtoo mooradaada way ku buuxdaa laakiin mar walba oo mooradaadi wax ka maqan yihiin waa inaad baadi goobto baadi goobka aad ku jirtidna waa inaad laba arrimood aad mar walba maskaxda iyo maanka ku hayso labada arrimood oo ah inaad qab leedahay iyo kalsooni qabku ma aha kii kibirka waa qabka ku siinaya ama ku tusayo inaad tahay qofkii xaqlaha ahaa ama qofkii yadlaha ahaa waxaan ka maqan uu raadinayo qabku waxa uu kaa ilaaliyaa waxaad leedahay inuu qof kale kugu qabsado sida maanta in badan oo dagaalka dhulkeenna ka jirta ama dhalinyarteenna uu isirwalaac ku dhacay haysata waxaa qayb ka ah in iyagoo wax raadinayo haddana uu qabkii ka maqan yahay sababtoo ah habartii tiraahdaba soomaalida ay naga soo jeedaa qalinkii ku duugayaan waxaana arkaysaa iyagoo ka doodayo waqti badan ku luminayo marka aad wax raadinayso ee taariikhdaadii dhaqankaadii hiddahaaga aad dib u raadinayso waa inaad qab leedahay oodna ogtahay waxaan adiga inaad leedahay kalsooniduna waa midda kuu furayso ama ee bafur kaaga dhigayso waxaan aad raadkooda hayso ama raadraacaan aad ku taagan tahay inaad iyadana ka mari dhalin doonto inta haddaan kaga gudbo aanu u gudagalo barnaamijkeena Soyaal iyo Sinji oo noogu magac darnay maanta inaan halkan kaga soo mar idin kaga soo tabino dhulka
loo bixiyay dhulkii eebbayaasha ama dhulkii ilaahyada waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa marka aad raadraac taariikhda iyo eegayso meeshii ugu badneed ee asnaamtii ugu badneed adduunka lagu sameeyey laguna yagleelay kadibna laga dhoofiyey waa dhulka aan ka hadlayo aynu horey uga socodnay gobolladaasi maanta gobolladaasi qaabo magac gooni ah ayaa loogu yeedhaa laakiin magaca ay wadaagi jireen magacaasuu ahaa wuxuuna ahaa dhul barakaysan oo caalamka oo dhan looga soo hijroodo oo caalamka oo dhan ay ka hibaystaan oo caalamka oo dhan loo soo diro nin kasta oo boqor noqonayo tusaale ahaan dadkii faraaciinta oo kale markaanu ka hadlayno 242-ka nin ee soo maray ee magaca faraaciin qaatay nin waliba intii waddankeenna ku nooleed maahane markii ay gudbeen egypt meesha maanta loo yaqaan u gudbeen nin walba marka la boqrayo dhulkaasi ilaahyada ayaa dib loogu soo celin jiray lagu caano shubi jiray boqorka iyo dhaclahana waxaa laga siin jiray dhulkeennaas aan u bixinay ama loo bixiyo dhulkii ilaahyada boqorka iyo dhaclaha marka la siiyo oo uu buuxsamo uu taabagalo ee loogu duceeyo dhulkaasi ayuu markaasu noqon jiray hogaamiyaha dadka markaa jira ama boqorkooda dibna wuxuu u aadi jiray dhulka uu ka yimid haddaba waxaan soo qaadanaynaa dhowr sanam oo aan inta waqti aan haysano kow waxaan maanta soo qaadan doonaa sanamka loo yaqaana baal ama baal sanamka baal waxa uu ku xardhan yahay meelo badan oo caalamka ah waxaa kale oo uu ku jiraa eray bixin badan oo dhex ceyaagta afkeenna hodanka ah ee ilaahay na siiyey baal marka qofka uu yahay iyo wuxuu ahaa iyo wixii laga aaminsanaa ayaan soo qorayaa kadibna waxaan innaga soomaali ahaan ka aaminsanayn iyo eray bixinta uu afkeenna hodanka kaga jiro iyo deegaanada ayaan iyadana ku xijin doonaa baal waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha keena ama abuura dhalmada waxa la yidhaahdo waxaa kaloo laga aaminsanaa inuu ahaa kan soo duwa ama unka hawada waxaa kaloo laga aaminsanaa inuu ahaa kan lisa roobka waxaa laga aaminsanaa kale kan sidoo kale dabaylaha hadba dhan iyo dhan walba u dullaamiya sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha ilayska ama nuurka ama waxaa loo yaqaana kaaha abuura waxaa kaloo sidoo kale laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha xilliyada yacni xilliyada aynu tirsano gu iyo deer iyo jiilaal iyo ku noocaas oo kale inuu ahaa sidoo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha dagaalka sidoo oo kale waxaa laga aaminsanaa inuu ahaa eebbaha guulaha iyo sahminta marka la sahminayo meel walba oo dunida la aadayo dadkii markaa wada caabudayay ee aaminsanaa intaasoo sifo ayay ka aaminsanaayeen inuu baal awooddeeda uu lahaa xaggee ayuu ku aasan yahay maanta oo baal ugu dambeysay raq iyo ruux halka uu la dhigay amaba laga helay yacnii aathaartiisi meesha uu ku aasan yahay maanta ama laga helay aathaartiisi waxaa loo yaqaanaa ugaraad ama ugaarato waxay ku taallaa waa xeeb ku taalla dalka syria oo dhinaca mediterraneanka kulaalaysa ugaarata liyaada ama ugaaraad waxaa la aaminsan yahay inuu la jaal yahay oo isku meelay ahaayeen isku meelna ilaa iminka yihiin oo aathaartooda yacnii laga daawasho tagaa meesha loo yaqaano kaynaan ee marka dambe isu bedeshay kancaan ogsaanaada magaca kaynaan waa magac aada u fac weyn oo fil weyn oo jiray oo dad badanna ay isticmaali jireen laakiin markii dambe markii ay xoogaysteen afafkii hebrowga iyo carabigu waxaa dhacay eray bixin badan in la carabeeyey eray bixin kaloo badanna in afkii hebrowga laga dhigay markaa barabixin ayaa lagu sameeyey afafkii ama luuqadihii guunka ahaa ee markaa jiray kaynaan waxaa laga dhigay kancaan haddaad doonaysaan ama qofka uu doonayana raadraac badan ayuu ku samayn karaa deegaanka markaa ugaarato ama ugraad weeyaan meesha aathaarta sanamkii baal laga helay oo kancaan la jaal ah waxaa la aaminsan yahay baal inuu galay dagaalo fara badan oo uu waayo dadka asnaamta caabudi jiray xilligaasi hadday aaminsanaayeen sanamka inuu wax qabto ama wax uu taro waa inay aamini karaan dadka iyaga markaad raatraaca samaynayso inuu dhiman karo waxna dili karo la dili karaayana waxaa aaminsanyihin marka inuu la dagaalamay asnaamtan soo socdo oo iyagana mar kale aan ka warrami doono asnaamtan marka dagaalka badan la galo waxaa ka mid ah sanam la yihahda giire giire waa af soomaali sanam la yihahda garre isaguna waa af soomaali sanam kale oo la yihahda yamyam oo isna soomaali ah sanam kale oo la yihahdo mooto oo isaguna isla soomaali ah intaasoo sanam ayuu dagaalo la galay oo uu ka guulaystay isaga laakiin marka dambe waxaa malgay oo dilay
oo booskiisi galay sanam la yiraahdo handad sidaad ka arkaysaan magacana handad wadgana sawama handadidu waa maxay qofkan wuu handaday handadidu waxa weeyaan waa gool aftanka ama bool xoftada ama bootada iyo waabsiga wax loo yaqaano ayaa la yiraahdaa handad baal markaa waxaa dilay bay leeyihiin culimmadan waxaan qortay handad sanam la yiraahdaa dilay handadna waa soomaali intaa markaan kaga sii gudubno waxaynu usii gelaynaa dadyooga markaa baal wada lahaa wada aaminsanaa dadkay ahaayeen innaga dhulkeenna waan u iman doonaa laakiin dadyooga kale ee nagu xidhiidhsanaa ee caalamka kale ayaan rabaa inaan soo horo ee caalamkii beligaa jiray maaha caalamka maanta fiday ee meel walba aaday dadyoogaasi waa dadyooga laysku yidhaahdo dadka loo yaqaano dadka ku hadla luuqadda saamiyiinta dadka ku hadla gaar ahaan kuwa degan waqooyi galbeed dadka saamiyiinta la yidhaahdo ama simitiga ku aftirsada dadku waa xaam bina nuux iyo yasaam bina nuux dadka dunida maanta ku nool labadaasi xoogooda kasoo tafirmeen dadka marka waqooyi galbeed ee simitiga laysku yidhahdana waxaa ka mid a kuwaan soo socdo luuqadahooga iyo dad ahaan labadaba waan soo sheegaynaa dadka loo yaqaano ugaraatig ugaraatig waa hadaaya waan kasoo hadalnay waa ugaraat ama waa ugaarato meesha magaceeda dadka degana ayaa la yidhahdaa ugaraat inta sanama kale lahaayeen iyo qaabkay u noolaayeenna mar kalean ka hadli doonaa ugaraatiga dadka ku hadla amaba ah dadka loo yaqaano fonoshiyiinta fonoshiyiinta waa falastiin dadka maanta loo yaqaan ee la qaybsaday ee la kala irdhaystay ayaa la yidhahdaa fonoshiyiin la odhan jiray dadka loo yaqaano ama ku hadla hebrowga oo jewishka ah dadka loo yaqaanaa amorite iyagana amoraytku marka iyagana waxaa ka tafiirmay oo ka tirsan dadyooga la yidhahdo maris iyo dadka la yidhahda babylon iyo alalas ama alalah u fiirso maris beelo dhanood beel soomaaliyeed oo maris la yidhahda jirta maanta oo gobolka awdal degan alalasna waad garanaysaa waa mashxaradda dadyoogaas marka waxay ka tafiirmeen amoraytka dadka laysku yidhaahdo babylonna waad garanaysaana waa dadkii dee ciraaq deganaayey dee elbaxnimooyinkii adduunyada markii asiriya laga yimaado dadka lagu soo hirtay ka mid yihiin oo wadada aada u facweyn intaa markaan kaga sii gudubno waxaa kaloo soo raacayo dadka loo yaqaano aramic iyagana laysku yidhahdo guud ahaan dadka aramiga laysku yidhahdo ee degan ciraaq syria libnaan israel jordan falastiin iyo mataqaanaa bariga dhulkan jasiiradda carabta kuweit iyo nawaaxigeeda dadka degan intaasoo dad umadeed oo xadaariyiin ah ayuu ka dhexeeyey sanamka baal la yidhaahdo intaa markaan kaga sii gudubno haddana waxaan u geli doonaa micno ahaan dadka qaar say u yaqaanaan haddaan soo qaato luuqadda afka ahmaariga oo kale ee dee ethoobiya lagaga hadlo baal baal waxay u yaqaanaan ninka the husband ayaa ah baal yeesuu baalnay hoyeynay baalnay ayay ee yidhaahdaan marka baal waxay u yaqaanaan ninka dadyooga markaa aan kasoo hadlay ee faraha badnaa ee dushaa ku xusnaana iyagana magaca baal markay qeexayaan waxay ku qeexayeen ama inuu yahay master oo kii wax lahaa wax lehe kii wax lahaa ayay ku qiimeynayaan halkan qolo waxay leedahay waxa weeye waa nin ama waa husband intaa kadib waxaan usii gudagelaynaa markaa qeybihii inaga sii quseeyey innaga ka soomaali ahaan waxa aynu baal ka aaminsanayn ama waxa uu baal ahaa erayada marka aynu baal u isticmaalno ayaan iyadana doonaya insha allah inuu isdultaago si waqtiga wax yar aan maratay aan uga faydaysano erayada waxaa ka mid ah eray aada guun u ah oo cajaayib oo dadka soomaaliyeed ilaa maalinka maantaan ay ku dhaataan ereyga waxaa ka mid ah wax loo yaqaano uurkubaalle uurkubaalle waxaa la aaminsan yahay qofka isagoo waxba ogeyn ama aanan dee dhiiraneyn ama aanan joogin maankiisa haddaad si kadis ku taa war waxay waxa maxaad u samaysa ama maxaad sidaa u tiri wuxuu ku oranayaa war anigu niyow waxay waxaa ma samayn mana ogi sababtoo anigu ma uurkubaallaan ah uurkubaalla marka waxa weeyaan qofku baal uurka kaga jiro ayaa wax walba ogaan kara marka uurkubaalla aniga maahi uurkubaalle marka iyo ma baal qiimaha uu ka lahaa dhulkeenna ayaan iyadana tusayaa suugaanta sida u cabirto waxaad ogaataan afkeenna guunka ah iyo suugaanta waa meelaha bu'da ilbaxnimadeenna ama nolosheenna halka ay salka u ah
suugaanta qaybka ah iyo afkeena marka waa wax aan ka qaadinayna dhaqaale badan inaad geliso laakiin afkaaga haddaad adigoo aanan kan baruurin ama aan kada loobin haddaad salmugi u fariisato oo afka ilaahay ku sii hodanka aad dib u milicsato wax badan ayaad ka ogaanaysaa suugaanta aan soo hadno waxaa jirto suugaan howleed odhanaysa ama hays howleed hobalayohede waa maxay marka baal baa lala hadlayaa baal baa waxaa leeyahay hobalow heede baalkii baa waxaa leeyahay waxaan adaa iska leh hadiyadda adaa iska leh hobalayohede marka waa inta kala raacinayaa shalay iyo maantaba waaye hobalayohede gasinkan adiga le hobalayohed dafitan adiga le hobalayohed baalba loo heesay ninka heesayo ee baal u heesayo horena waa nooga hadalna waxaa la yidhahdaa baalcad waa nin baalcad baa la yidhahdaa tinta ayaa waxaa ugu jira baal dheer dadka wuu ka siiq fiican yahay wuu ka cod wanaagsan yahay wuu ka qurux badan yahay waa ninka keliya baal u heeso marka wax la siinayo heestaa qaado kolka baal markaa uu sidaa yahay waxaa kale haddana ku aanu soo qaadanaynaa waxaa loo yaqaano balanbaalis xasharaadka loo yaqaanaa balanbaalis waa maxay waa balan baalis waxaa weeye waxaa la aaminsan yahay inay ahayd ayaanka baal tan wax u keenta ee inta dhulka ka qaada isaga oo sare jooga sare ugu geysa waa balan baal lis balanbaalis baa layidhaha marka balanbaalistu waxay ahayd xasharaad la qiimeeyo oo bulshada agteeda qiimo weyn ka leh waxaa kale oo jira waxa loo yaqaano hees kale intaan heesta u gelin ereydan aan dhammaysto waxaa jira weed la yidhaahdo yabaal hebel wuu yabaalay ama waan ka yabaalay waa maxay yaa baal waxaa weeyaan waa dhegaysi waa dhegayste dadka markaa ka soo xigta ee u qidmeeya baal ayaa ah yaa baal marka baal ayaa waxaani loo qidmeynayaa qaal baal baa iska leh haddii markaa baal uu arrintan diido oo uu ka soo jeesto oo uu yidhahdo waxba kama soconayaan arrintaas waa yaa baal marka waynu ka yabaalnay dabadeedna waxaan go'aansannay haddaan xeer beegtidinahay inaan yaa baal loo geynin arrinkan maadaama uu diiday marka waa yabaal waynu ka yabaalnay weeyaan ilaa maalinka maantana waa la isticmaalaa waxaa jiro wax la yidhaahdo waxaan kaloon iyadana aan ka hadli doonaa insha allah oo jirta heestan waxaan umaleynayaa waxaa qaada ninka la yidhaahdo sharif bastow ninka la yidhahda qaadan umaleynayaa maraan googolka ka eegayay heestan waxay leedahay hobal hilowlow bogga iyo beerka ayaa idaloola hobahilowlow bogga iyo beerka idaloola baal baa marka waxa weeyaan waa yu asho waxaa loo yu-anayaa oo loo gardhiganayaa oo loo sheegayaa inuu dhib jiro waa baal hobaal hilowlow waa maxay hilow waa maxay hilow waxa weeya waa hilow waa u xiisid usoo bandhigid baaloo waxaan kuu soo bandhigaynaa annagoo oo kuu hilownay in uu hebel ama heblaayo uu bogga iyo beerka uu daloolo dabadeedna waxaan u baahannahay inaad fayo dhowrto ood baxnaaniso hobahilowlow bogga iyo beerkay daloolaa warna ima haysid marka dambe waxaa loo bedela jacayl baa laga dhigay warna ima haysi ee muxuubay soo maciine muxuubadan soo maciineyso ereyga muxubo yani maadaamainka dumarka soomaaliyeed loo bixiyo erey ahaan halkaa wuxuu ka taagnaana iyadan dib baan ka micneynaynaa baal marka maadaama uu sidaa yahay oo wax badan oo ereyo badan halka aan ku hayno oo dee waqtigaa naga dhacayo haddaan caawa dhan dur taagnaano ayaa jiro kolka baal arrintiisa intaasaynu ku soo afmeeraynaa waxaynu u gedgeli doonaa sanamka loo yaqaano bas bis
ama bas waxaan naga xusuusinaa bulshada Soomaaliyeed xaqiiqdii naga dheehata barnaamijyadeenan ama halkan nagala socoto wixii tala iyo tusaale ah mar walba waxay noogu soo gudbi karaan irotv@gmail.com wixii tala iyo tusaale haysaan dadku waxa loo baahan yahay kutubishku ay qayb ka noqdaan. Waxaan aad u bogaadinayaa saaxiibkayna kala yiraahdo Cabdiqani inaa ashkir oo isaga laftiisa aan nin dagal baara ah ama afka Soomaaliga baara erayo qaarkood ama waxyaabo qaarkood uu ii sheegay oo dhulka uu ka yimid oo deegaanka ku yimid laga isticmaalo iyadan insha Allah waan soo bandhigi doonaa. Bas anu yaan u gelayna marka waxaad ogaataan shantii sanam ee ugu weyneed iyagu mar ban goonu dhigeen laakiin maanta waxaan rabaa inaan in yar dhulka xaadin ku sameeyo. Shantii sanam ee ugu weyneed ee masarta maanta la geeyey ee laga qaaday dhulkii ilaahiyada ee dhulkeenna ah waxaa ka mid ah waa nafdays iyo bas iyo wad iyo seed iyo huruuse iyo isir. Shantaas sanam hadda ka horna waan ka hadlay barnaamij ma hore uga hadlay, laakiin mid walba wuxuu u baahan yahay in la isdul taago oo waqtigu ahaa iyo qaabku ahaa iyadana aynu ka hadalno iyo muuqaalku lahaa xayawaanku sida ugu ekaa ma cirjoog buu ahaa ma dhuljoog buu ahaa ma badjoog buu ahaa haguu ku noolaa muxuu asa ka samaysaa inaan mid walba ka wada hadalno. Marka bas ayaan imika eegaynaa oon isdul taagaynaa. Bas marka waxaa la aaminsanaa sida caadada ah inuu mar walba inuu ahaa nafqaade nafqaade inuu ahaaba la aaminsanaa, yacni nafqaade waxaan ka wadaa malakumuut oo kale. Nafdays iyo bas marka way isa sugayeen. Nafdays wuxuu ahaa naf jiide, ninka nafta kasoo jiida dadka ayaa la aaminsanaa inuu ahaa. Dabadeedna bas oo nafqaade ah oo malakumuut ah oo arwaaxdii la wareego ayaa la aaminsanaa. Marka nafdays waa af Soomaali mug oona sidiisi isbedelin, basna waa af Soomaali asagana aan isbedelin oo biyo ismarin. Marka bas haddaad eegto erey bixinta bas loo sameeyey waxaa ka mid a kuwan soo socda. Kow, bas marka la leeyahay hebel miyuu muuna bukine magaari waa jiiray macirku ka soo dhaxay dameer baa haraatiyey maye waxaa la oranaya niyo ninkii hebel ahaa niyo bas buu u dhintay ama bas baa dilay. Marka waa inaan isweydiisno baska wax dilay waa ayo muxuu yahay baskaasi wax dilaya. Marka dadkeennii hore dee way yaqaaneen kan wax dilaya, yacni waxaan waxa weeyaan yacni dadku siyaabo badanoo waxaa jiray wax u cabiri jireen, laakiin iminka innaga waxaa nagu soo gaadhay ereygii iyo magacii waan sidanaa, laakiin micno ahaan iyo qara ahaan iyo qiimo ahaan ma garanayno. Hebel bas baa dilin baa lagu oranayaa, intaas laga haraya. Bas marka isaga laftiisa meelo badan ayaa markaa ayaa lagu xusay oo ay ka mid tahay kuwan soo socda. Raatraaca marka aan sameeyey waxaan iyadana aan ka helay arrin cajaayib oo iyadana isla baska kutonta oo annaguna ilaa maalinka maanta isticmaalno. Arrintaa waxaa ka mid ah kelmadda tiraahda basaas bas aas. Marka raatraac badan marka aan sameeyey bas aas waxay noqotay iminka basaas waxaan u naqaanaa qofka jaajuuska ah ama wax soo dhegadhegeeya ee dadka dee dowladaha u shaqeeya ama nidaamku doona ku sheegay basaaska ah. Marka waxaan soo ogaaday inuu yahay bas aas inuu ahaa kuwii bas dilay sanamkii bas ilaa waxa weeye junuudaa jira asnaamta marka la leeyahay waa la dilay. Dadka waxaa laga dhaadhicin jiray inay wax xoog badan oo cajaayib ah ay wax dilaan oo junuudo ah. Marka junuuddii bas dishay ayaa la oran jiray bas aas, waa kuwii bas inta dilay haddana aasay. Marka ereygu wuxuu noqday erey argagax leh oo marka la arko junuudaha qaar ama dabaylaha qaar ama maluugta marka xidigaha qaar la akhriyo waxaa la oran jiray waa xilligii bas aas uu yimanayo waxbuu doonayo inuu qaado oo dilo. Marka waa laga baqan jiray, marka waa xawey wax laga baqdo oo laga argagaxayo ahaydo waa basaasin ama waa basaas ayaa la oran jiray. Dabadeedna waxaa la aaminsan yahay basaas inay dileen qoladaasi oo ay dileen bas inay iyasaas kuwaas ku dileen. Waxaa kale oo iyadana jirta kelmad iyadana cajaayib ah oo oranaysa bisle, magac Soomaali weeyaan oo raggaa loo bixiyaa bisle. Waxaa loo bixiyaa ragga timaha jilicsan oo timaha sheexaysta oo cajaayibka leh ayaa loo bixiyaa bisle. Marka iyadana marka waxaan raadinayay waxaan ku helay inuu ahaa u qidmeeyihii bas. Bis bas bis saddexda ereyba waa la isticmaalayay. Bisle marka waa u qidmeeyihii, waa xaakim ama waa wasiirkii baal u qidmeynaya ee codka iyo aragtida iyo dadnimada gaarsiinayay waxna ka soo qaadayay. Bisle waa kii marka la noolaa
bas wakiila noola ama bis wakiila noola dabadeed waxa loo jiray ninkaasi waa bisle wuxuu ahaa marka nin dheero oo ran oo xoog badan oo qurux badan oo heybad leh oo laga dambeeyo oo timaha si cajaayib u samaysto xuuki ama marsado ama dhoobo marsado dabadeedna bisle loo oran jiray maalinka ilaa maalinka maanta aan erayga magaca bisle dee waanu isticmaalnaa oo ragga dee sidaan sheegay timaha jilicsan dhaadheer oo ran ayaa loo bixiyaa bisle oo waad garanaysaa hebel bisle iyo hebel maxay bisle iyo ayaa badan waxaa kale oo markaa jira sida uu inanka aan soo carabaabay saaxiibkii cabdiqani uu ii sheegay waan ku arkay kolley baaristu de dadkan bay u furantay inay wax baaraan yacni erayga in marna bis loo isticmaalo marna bas loo isticmaalo marna bas loo isticmaalo marna baas loo isticmaalo waxay ku xiran tahay luuqadaha kala ergeysta kala ergeysiga luuqadaha luuqaduhu ama afafku way kala ergeystaan afka ama luuqadda ama kelmadaha hadduu griig yahay afkii markuu ergeysto ereygii af griig ayuu ugu dhawaaqayaa hadduu carabi yahay carabi ugu dhawaaqay hadduu hebrew yahay hebrew ugu dhawaaqay fenishiyaan hadduu yahay sidoo kale marka in maga hal shay intaasoo magac yeesho waxa u sabab ah afafka kala gedisan iyo dhawaqa carabka ummaddaas ay ku hadlayso ayaa bedelaya marka intaasoo micnina u samaynayo intaa kadib waxaa kaloo iyadana aynu doonaynaa in waana kusii siqayno waqtiga gebagabada barnaamijkeena inaan iyadana aynu isdul taagno sanamkan kale oo isaga laftiisa u baahan inaan aad u dhuuxno oo wax badan oo isagana iiga soo baxay aanu halkaa kusoo dhammayn karaynin hadda korna aan qeyb ka mid aan isdul taagay sanamkan waa sanamkii la yihaahdo Huruse oo marna or noqonayo Horus marna noqonayo Horus noqonayo yacni griig oo kale Horus ayay ka dhigeen oo afkooga ayay ku bedeleen laakiin af soomaaliga saxda oo Huruse ayuu ahaa Huruse waa magac soomaali dhab ah oo lagala baxay gaar ahaan gobollada waqooyi bari tusaale ahaan Nugaalo kale iyo dhulkaasi gobolladaasi ayaa inta badan lagala baxaa Sanaag qaybo ka mid ah gobollada dhexe Huruse marka iyaduna waxa weeyaa saa hor u sheegay waxaa jiray wax xanuun la oran jiray geed sarawab bay geed sara la oran jiray xanuunka geed sara la oran jiray marka waxaa la aaminsanaa xanuunka geed saraha inuu dadka ka qaado shimbirka Huruska ahaa ee markaa la aaminsanaa ee loo yaqaano aboodiga shimbir aboodi la yaa jirjir ma garanayo inuu iminka Soomaaliya ka dabar go'ay ama uu jiro ilaa maalinka maanta ah laakiin shimbir jiru ahaa oo leh muunada markaa Huruska la aaminsan yahay ayuu ahaa marka shimbirka cidiyihiisa marka la guro ama uu dhinto oo lafihiisa la helo ayaa wuxuu dawo ka ahaa xanuunkaasi loo yaqaano geed sare marka shimbirkaasina midabkaasi oo madowga ayuu lahaa Huruse waxaa loo bixiyaa qofka madow ama wiilka markuu dhasho aadka u madow marka iyadana contribution qof saaxiibkay u darsaday waan soo sheegi doonaa Huruse marka Horus ayuu noqday waxa kale oo isaguna uu isu bedelay Hodar meelaha qaar Hodar ayay leeyihiin oo wax ka dhigayaan diiba raasan sheegay qaaditaanka ay afafka kala qaadanayaan waxaaga adigu sibaad ugu dhawaaqaysay oo sibaad u lahay laakiin waxaaga marka la qaadanayo dadka kale si kale ugu dhawaaqayaan Huruse marka isaguna waxyaabo badan oo cajiib ayaan ku arkay waxa kaloo ii soo baxay magac kale oo isla Hurusahaasi ku laran oo islaamaanka maanta la isticmaalo iyo micnaha oo markaa u fadhiyay magaca waxa weeye magac oranayo Huruse iyadana waxaa la baxa ragga gobollada dhexe bari Sanaag intaan jeclaha deegaanaas Gedo waa lagala baxa magaca Huruse Huruse marka wuxuu ahaa gasiinka ama agabka uu ku noolaa Huruse la siinayay cunayay ilaaliyaha ama ninka ka mas-uulka ah ayaa la oran jiray Huruse Huruse ayaa ka wadaa Huruse la oran jiray marka waa hantidii Hurus ama Horus hantidiisi weeyaan gasiinkana marka waxa la oran jiray Huruse qof baa marka mas-uulka ah oo loo gacan dhaafi jirin oo ilaaliya oo sidii lamaanka maanta madaxda deernin baa cuntada ka dhadhamiya madaxda oo ilaaliyo oo dhakhtar u ahoo isu dhiga wax walba ninkaasi marka Huruse loo oran jiray kadib ereygii wuxuu isu bedelay gasiinkii loo huurinayay Horus loo hogeynayay hogeyn baa jirta wax la yidhaahdo oo ah hilibka inta la qalo neefka god la qodo lagu rido dambaabro iyo balaayo inta lasugu lisidko dusha laga saaro oo lida hogeyn
waloo huurinay marka raashinkan waxa loo huurinayo horus baas kala aha oo wuxuu noqday huurshe walaashinkii horus weeyaano waloo huurinay dabadeedna magacii huurshu isu bedelay dabadeedii labaanka maanta magac baa la islaamay marka magacdeenna haddaad nid walba dib u eegto wax badan oo cajaayibaad ka dhexdaysaa waxaa kaloo markaa inankan saaxiibkiis markalaan kusoo halqabsado waana muhiim darbiishi qofki inaad sheegto wayna dhiirigelin ayay qof walbana u tahay wuxuu garanayo inuu dadkiisa usoo bandhigo yacnii saaxiibkii inaa askir wuxuu leeyahay deegaanka ka yimid qofka madow markuu dhasho ilmaha yare madow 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 aad u badan markuu dhasho waxaa la aaminsanaa inuu huruse ama horus uu caroonayo marka inta la banbaxo ayaa xoolo loo qali jirayo wala waxaa loolu jira hurusow raalli ahow waan ka xunnahay dabadeedna ma taqaanaa marka dee dambe yacni ilmo cad baa dhalanaya waa wax la ahmisana waa caado waxaad ogaataan waxaan waa wax caado ah sideedaba noolaha ilaahay abuuray wuxuu ku gallad yeelay ilbaxnimo ay isku maareeyaan ilbaxnimadaasi waxaa ku hoos laran wax la yidhaahdo dulqaad iyo samir si uu uga haro dadkaasi taran dadku ma sameynayaan haddayna dulqaadan oo aysan u dulqaadan dhulka saxaraha ay degan yihiin dhulka barafka ay degan yihiin dhulka kaymaha iyo wada biyaha ay degan yihiin haddayna u dulqaadan dadkaa taran kama hadrayo marka waa ihaaneyn ilaahay waa dadkiis wuxuu ku ihaaneeyey qolo walba halkay joogto inay ku nagaato oo ku samirto dabadeedna tarankooda uu sidaa ku baxo camalkooga la mariyo marka dadkaasi waxay aaminsanaayeen ilmaha yare madooba dhashay hurus oo banaankii joogay inuu u caraysan yahay dabadeedna markaa inta xoolo oo qala la yidhaahdo dib laga duceysto ayaa jirta way badan yihiin barnaamijkayga waan soo gunaanu waan soo koobkoobayaa wax badan baan ka dhex saarayaa waxaan kusoo afmeerayaa qaybahan dambe waa iyada iyada ah isla waaga iyada ah oo aan dib u dhiganayo waxaa la oran jiray waagii dambe ee waaqcaabudka la ahaa waaqcaabudka waagii dambe la ahaayo dee waaq la caabudayay waxaa laisku habaari jiray waxaa la oran jiray waaqaad hoogtaa ayaa qofka lagu habaari jiray waaqaad hoogtaa ayaa la oran jiray oo wataad waaq inta ku habaaro aad hoog iyo balaanbal kugu dhaco ayaa la oran jiray markii dambe haddana ereygii wuu isbedelay markii dadku islaameen oo diintii qaateen oo dee naseexadii iyo naruuradii iyo wanaaggii diinta ay heleen ereygii wuu isbedelo waaqaad hoogtaadii wuu isbedelay laakiin waaqaa hoogtaa weli wuu jiraa ilaa iminka maalinka maanta ah weli wuu jiraa waxaa kale oo jira oo isagana halkaana ku qoray oo mar kale ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo sumad nidir sumad nidir oo sana sanam ahaa oo aada dadka soomaaliyeed u caabudi jireen sumad nidir mararka qaar iyadana marka lays habaarayo waxaa la oran jiray habaarku waa noor nooc waxaa jiro dadka qofkaa awood badan oo aadan waxba ka qaban karin kaa ciidan badan kaa agaasin badan oo aadan waxba aadan ka qaban karin laakiin waxay tahay yuasho inaad ka daba tuurto habaar waxaa markaa iyadana lwaagaa la oran jiray ereyga ah nidar baa ku heli nidar baa ku heli xoolaha yagii baad qaaday dadka yagii baad laysay waadna barakicisay awood ma lihin laakiin nidar baa ku heli ayaa la oran jiray marka waa yuasho laga daba tuurayo qoladii wax qaaday mooro duugtay ama wax baabiisay nidar markaa sumad nidar isna wuxuu ahaa sanam la caabudo oo aada u awood badnaa markaasa la aaminsanaa mar kalaanu ka hadlaynaa kadib nidar baa ku heli markii la islaamay iyaduna wuxuu noqday wacad alla ku qabay ayay iyaduna isu bedeshay markii dambe la islaamay oo dee dadkii muslimeen waxay isu bedeshay wacad alle ku qabay awol waxay ahayd nidar baa ku heli oo ku yacnii waxa aad samaysay kaasoo celin markda waxay wacad alle ku qabay intaa ayaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii aanu ugu magdarnay sooyaal iyo sinji oo aynu kaga hadli doonno saddex arrimood oo aynu soo sheegnay oo mid ahaan aan iminka qayb ka mida ka hadalnay barnaamijyadeenna iro t v ka baxa qofkii uu dhaafo online ama dee uu facebooka ugu dhaafo wuxuu dib uga milicsan karaa goobta iro t v youtube wixii tale iyo tusaale ah oo aad hayso oo aad isleedahay waxtar bay bulshada u leedahay waxaad noogu soo gudbin kartaa emailkeenna ah iro t v at gmail com ama abkade at hotmail com intaa kadib waxaan idinkaga tegayaa oo idin leeyahay bulsho waliba waxay leedahay wax ay ku dhaadato ama ay ku faanto ummadaha caalamkan ku nool
sida ay isu agaasimaan ama ay uga badbaadaan wadeecadaha iyo waayaha ku xeeran waxaa qayb ka mid ah in dadku ay dib u noqdaan oo ay eegaan dadnimadoodii iyo qofkay ahaayeen iyo wixii ay lahaayeen. Maganta aad u tahay dad yagoo kale meelna ku geyn mayso. Waxaa jirta magan iyo martigashi. Dadkeenna Soomaaliyeed waxay isu dhiibeen dadyoo kale. Afkeenni guunka ahaa ayaa la beekhaamiyey oo la dhalan rogay oo la barxay oo badhna laga qaatay badhna laga tegay dabadeedna afaf kalaa ka soo dhex baxay. Afafka markaa af soomaaliga barabixiyey ee sida weynka oga qayb qaatay inuu af soomaaliga deguugo oo afka ciidda gelay waxaa ka mid ah afka carabiga. Afka carabiga haddaad dib u eegto saan hore u sheegay afafku way kala ergeystaan. Afafku way kala ergeystaan. Carabigu wuxuu ka ergeystay afka soomaaliga ereya aada u tiro badan. Maadaama afka carabigu yahay af hodan ah, haddana markaad isbarbar dhigto soomaaliga iyo carabigu marna ma soo gaari karo. Haddaad saasito carabigu wuxuu ku jiraa luuqadaha ugu awoodda badan marka dunida maanta laga hadlayo. Afafku markaa markay kala ergeysanayaan way isgumaystaan. Afafka meelaha ay iska gumaystaanna waxaa ka mid ah tirada oo kale. Af soomaaligu si kastoo la yeelay waa laga gumaysan kari waayey qaybta tirada. Afaf kale caalamka bal u fiirso, yacni dhibaatooyin badan ayaa tirooyinka ka taagan. Af soomaaligu waxa afka keliya ee hore tirada weyn lasoo hormarin karo, tirada yarna gadaal loo dhigi karo ama ta yar horey loo marin karo, sida 11 iyo 11. Afafka adduunku ma laha. Af soomaaligu waa af guun ah oo xoog badan, meelo badan waa laga barabixiyey, meelo badan waa laga baxay, waxaana u sabab ah adeegsiga afka oo aan la adeegsan. Waxaa jira 11 xanuun oo afka ku dhacaa jira. 11ka xanuun waxaa qayb ka mid ah inaan la adeegsan afka. Afka haddaan la adeegsan wuu hagaasaa, markuu hagaasana weyd buu noqdaa, weyd markuu noqdana dee waa khalaas dabayshaa qaadanaysa. Waxaa kaloo jira oo ku soo gunaanadaya afgumaysigaasi ama afafka kale ergeysanayo. Qaarkood waxay sameeyaan raadraac ama meesha ay ka soo qaadeen ama ereyga halkuu asliyan lahaa ayay sheegaan, laakiin inta badan caalamka lama sheego. Inta badan caalamka lama sheego in afkani uu asalkiisii af soomaali ahaa. Dictionary-da haddaad baarto afafka caalamiga waxaad arkaysaa ereyo badan oo soomaaliya ku jiro laakiin aanan la sheegin, sababtoo ah adduunyada waxaa ku jira loolan. Loolanka marka haddaynu inagu qayb ka noqon oon taariikhdeenna baran oon afkeenna baran oo ilaa waxa weeyaan ummad waliba waxa caalamka ku haysta waxa weeyaan waa taariikhdeeda ay xajisatay. Taariikhda ay xajisatay ayay caalam kale kula loolamaysaa. Marka innaga waa in taariikhdeennii aan raadsan dhaqaale aan maanta taariikhdeennu ku raadin maaysan, laakiin meesha keliya ka raadin karna waxa weeye waa afkeenna oon dib ugu noqonno oo isaga aan baarno. Waxaan kusoo gunaanadayaa nin saaxiibkay oo leeyahay Maxamed Saalax oo runtii kasoo jeeda deegaanka hadda aan ka hadlay qayb ka mid ah gobolka waqooyi bari oo kale, ayaa wuxuu ii sheegay in dhibaato badan lagu hayo aathaartii dagaalkaasi ku aasnayd. Malaayiin khabriyo ama xabaalo oo ku yaala gobollada waqooyi bari iyo Sanaag iyo Nugaal in lagu hayo xaalufin ay ku hayaan dadyoogaasi kasoo hayaamay gacanka carabta iyo waddanka China iyo meelo badan. Marka dhalinyaro badan oo waxaa jirta ku howlan iyagana in ay ilaaliyaan aathaartaasi, laakiin awood dhaqaale aanan u hayn. Marka waxaan ku boorinaya dadka Soomaaliyeed ee jecel taariikhdooda inay ilaashadaan aathaartooda iyo waxyaabaha qadiimiga ay lahaayeen. Ilaa waxaan waa wax qaran, gobol kasta waxa ku aasan waa wax qaran ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Dhalinyaradaasi in la garab galo oo dhaqaale laga bixiyo oo loo sameeyo meelo ay ku kaydiyaan aathaartaasi la doonayo in la faratesto. Waan ogsoonahay baahiyo badan baa jira, laakiin haddana sheyga yar ama faaska yar ama aathaarta ama noqoto faas ha noqdo ama maxaas ha noqoto ama lacag ha noqoto, qiimaha uu ku fadhiyo oo lagaa siisanayo waxaa ka muhiimsan magaca iyo deegaanka laga helay ayo inta uu jiro sheygan ayaa ka muhiimsan. Marka dhalinyaradaas dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya waxaan ku boorinayaa inay qof kasta oo Soomaali oo arrimahaas ku howlan inay ka caawiyaan sida arrimaha looga hortegi lahaa oo aan loo dhalan rabi lahayn, oo wixii dhulkaaga laga helay ee adiga aad lahayd ee aad qarniyo iyo qarniyo adigaad isticmaalaysay inuu nin kala sheegto waxaa qayb ka tahay waxaad ogeydeen 10,000 oo sano mayd aasnaa in laga qaaday gobolladan Soomaaliland meel ka mid ah oo Masar dib loo geeyey. Waa maamey dad waxaa maameyga loo yaqaano oo asliyan masaarida halkay kasoo jeeday ama 10,000 oo sano mayd aasan inta la qaato in meel kale la geeyo. Waxaad arkaysaa in lagaala dagaalamayo
taariikhdaada iyo sooyaalkaaga. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay ku yootocaan oo ay ku adkaystaan oo ay xoolahooga iyo arrimahooga meel isugu lowaduudaan ciddii ka caawinaysa ama arrin u haysana. Kulley dee waynu u dhexgeli dadka insha allah. Barnaamijkeena sooyaal iyo sinji oo aynu idiin qaada dhigay anigoo Suxuf Abrone oo aynu maanta kaga hadlaynay qayb ka mid ah saddexda qodob ee aynu ka hadalnay ayaan inta kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan dambe waxaynu kaga hadli doonaa asnaamtii kale faraha badneed oo uu ka mid ahaa wad, oo uu ka mid yahay hobal, oo uu ka mid yahay yamyam, oo uu ka mid yahay giire, oo uu ka mid yahay garre, oo uu ka mid yahay raggaasi faraha badan leh ayaanu kaga hadlaynaa. Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego oon idin ogeysiinayo inay barnaamijyo soo socda aan kaga hadli doono deegaanka uu qaabiil ku dilay walaalkii haabiil oo ah deegaan Soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa qaybtan dambe ee barnaamijkeena. Qaabiil halkuu haabiil ku dilay oo dhulkeenna ah oo ay haboonta inaan sheegano taariikhda intaa leega guunka annaga aan leenahay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa hadduu ilaah yidhaahdo kaydkii ama hantidii nabi Suleyman calayhi salaam ee hantida keliya nool ee la muuqata deegaanka laga helana waa deegaankeena Soomaaliya ah. Wax nool oo kaydkii ama wixii ka haray nabi Suleyman oo nool dhulkeena laga helaa iyada nafteena waa inaan ku faano. Barnaamijkeena dambe aan ku qaadan dhigi doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.